بسم الله الرحمن الرحيم دمان امد الصوماليات والسلام يا انا ومقعقها اللي يا اوروكا وينك بنتلان دمان وحسلام يا مدح ضيضة مدح وينها يقى دولة فدرال كا دولة بنتلان دولة قبل يتضو اردن وانسلام يا ان سلام كبعدين قبلها الصوماليات وان عطكو دقوها قبلها بنتلان وان عطكو دقوها اللي وسلام يا een saakay aad baan waxaan joognaa xafiiskii ururka haweenka Puntland baan joognaa waxaan ku faraxsanahay ee ayidada dawladda Puntland xalay oo la magacaabay ee sida aan ugu faraxsanahay dawlad taye leh tabar leh aqoon leh hufnaan leh sharaf leh ayuu madaxweynaha iyaga Saciid Cabdullaahi Dari noo magacaabay madaxweyne waa kugu faraxsanahay magacaabista aad noo magacaawday wasaaradda haweenka Puntland wasiirkeeda gabdhaha wasiir ku xigeenada dhammaan wasiirada dhan oo Puntland waa dadku way siqaanaan wasiirro xula oo tayo leh aqoon leh tiro fiican ah ayaad Puntland ku soo biirisay waana ku hadlaya magaca ururka haweenka Puntland waa la shaqeynaynaa waa kula shaqeynaynaa dawladda iyada waa la shaqeynaynaa waa garab taaganahay saacad iyo dharaar iyo habeen iyo xilliga naloo baahno anoo magaca haweenka Puntland ku hadlaya aad baan u soo dhoweynaynaa lana shaqeynaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh oo qiimaha leh oo sida culus uga fiirsaday xukuumadda uu noo soo magacaabay aad baan ugu faraxsanahay gaar ahaan tirada uu gabdhaha noo siiyey wasaaradda iyada haweenka oo u magacaabay gabar Dittoreysa aan ku kalsoonahay aqoonteeda aan ku kalsoonahay sharafkeeda aan ku kalsoonahay mas-uulnimada ay maantay qaaday aan ku kalsoonahay sida uu noogu soo xulay aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha kale oo siir ku xigeenadaana aad baan ugu faraxsanahay dhammaan ummada Soomaaliyeed farxadna la qaata gabdhaha Soomaaliya farxadna la qaata tirada gabdhaha waxaan ka codsanayaa dowlad goboleedada Soomaaliya ama dowlada federaalka waa intay loo yeelaa gabdhuhu waxbay barteen aqoon bay leeyihiin waa gabdho aad iyo aad waddanka Soomaaliya maanta ma jirteen haddaan hooyo Soomaaliya badbaadin inta aanu ku jirnay burburka ma aysan jirteen dalka Soomaaliya haddaan hooyo Soomaaliya badbaadin oo aysan u dulqaadan oo aysan dhalin oo aysan wax u barin bulshadu udubdhaxaadka gabdhaha waxa weeye waajibaadkooda iyo abaalgudkooda waa in kuraasta loo badiyaa saasaan sidaa lagu daydo dowladda Puntland sida haweenka maskaxiyan u koriso aqoon ahaan u koriso kursiga kuraasta ay u siiso baarlamaanka Puntland waxa ka codsanaynaa Ilaahay idinkii waa ku kalsoonahay gabadha noo fadhida aad baan ugu kalsoonahay waxay noola mid tahay iyadoo 10 gabdhood noo fadhiyaan insha Allah waan ku soo noqon doonaan gabdhuhu waana iimaan doonaan intay Puntland joogto 141 man bay noqon doontaa hadii 5 sano hadii Ilaahay idinka dhigo madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa haddaanu nahay gabdhihii Puntland inuu geeyo dalmuquraadiyada 141 man inuu gaarsiiyo Puntland intaas la hadalkay oo ku soo gabagabeynaya haddana waxa fadhiya halkan ila fadhiya furayaashii haweenka madaxdii haweenka Puntland oo aan ahayn Faadimo Shukri oo aad ugu kalsoonahay gabdhaha iyaga qaaliga oo hor fadhiya maayidayna dawladda dawladda gacan ma siinayna waa garab qabanayna meeshay gashaan la galayna Raxmaan Raxiim maanta oo ay bishu tahay 11kii bishii Febraayo waxaanu halkan xafiiska ururka haweenka Puntland isugu nimid ayidada aan dawladdu ayidayno waxaan isugu ka yeertay gudoomiyaha haweenka Puntland maxay ahayd tahay khatra warsame waxaanu ayidaynaa dawladda iyada sharafta iyo karaamada leh aad baanu ayidaynaa madaxweynaha iyaga maxay Saciid Cabdullaahi Dani
aadi aad baan ku garab taaganahay aadi aad baan ku maareeyay aanu ku rabnaa aadi aad baan raali kaaganahay dawladda cusub ee aad soo magacowday oo aad u fiirsatay oo turxaanta aad ka reebtay oo wanaagsan oo shacabkii oo dhan dadkii oo dhan ay raali ka yihiin insha Allahu bi idnillaahi kariim ayagana waxaan leenahay kuwii maaragtay mas-uuliyadda loo dhiibay ee ka soo dhalaalaha oo si cadaalad ah oo daacadnimo ah u qabta ilaahay haynoo ka dhigo waayo dalku cadaalad buu u baahan yahay cadaaladdii in la soo celiyaan rabnaa waxaan rabnaa in maaragtay ay dawladda iyadu aanu hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaanba aanu la taaganahay dawladda Puntland madaxweynaha iyaga waxaanu ku faraxsanahay doorashadan uu soo doortay dadka xulka ah oo uu wax badan maaragtay ka baaraan degay aad baan ugu faraxsanahay waxaanu ku faraxsanahay gabdhaha labada wasiir ku xigeen iyo gabadha ah wasiirada ah aad baan ugu faraxsanahay inkastoo aanu sii jeclaan lahayn inay sii bataan laakiin xilalka dambaan ku balan doonaa insha Allah sidii madaxweynuhu sheegay maxay ahayd toy taasna waxa tixgelinaynaa raalli baanu ka nahay waana ku maqsuudsanahay maanta meel kasta oo Soomaali joogto gaar ahaan reer Puntland joogaan dal iyo dibadba aad iyo aad baa maaragtay loo boorinayaa xafladaha adduunyada ka dhacaya meel walba ka dhacaya Puntland ka dhacaya meel kasta aad iyo aad bay sharaf iyo karaabo noogu tahay iyagana waxaan leenahay xilka loo dhiibay Ilaahay ha u fududeeyo annaguna raalli baanu ka nahay siday gudoomiyihii u sheegtay markii horeba khatro ay ka hadashay waxyaabo badan ee loo baahan yahay hooyooyinka dumarku waad ogtihiin oo Puntland waxa weeye laf dhabarta koowaad ee Puntland ku taagan tahay waa dumarka weeye waxyaabo badan hadda ma kaba gaaro waqtiga yar waxyaabo badan oo ogood aynu ognahay ay fuliyaan dumarka Puntland ay dalkooda iyo dadkooda ay u qabtaan baajira marka sidaas darteed waxaynu ognahay dumarku inay laf dhabar yihiin waxaan rabnaa siyaasadda dawladda meelo badan oo fiican inaannu ka galno title fiican inaannu ka galno waxaanu nahay maxay ahayd toy dalka maxay ahayd horumarinta dalka aanu jecelnahay udub dhaxaadkii dalka aanu nahay wax kasta oo maaragtay inaka si inoo ka liica dumar baa isu taaga taasuna waa waajib ilaa SYSL ki Soomaaliya socday weeye warka waa soo koobaya waxaan leenahay mabruuq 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 aad baan u faraxsanahay maasha Allah dawladda iyadana Ilaahay tii waarta oo wanaagsanaata Ilaahay ha nooga dhigo anagoo haween badan ah raayidada dawladda maxaan ku raadaa la soo magacaabay Puntland kala xukuumadda la soo magacaabay Puntland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inkastoo gabdhahiiga horeeyay yiraahdeen madaxweynaha waxaan uga mahadcelinaynaa hal wasiir oo buuxa iyo laba wasiir ku xigeen haddaba uma mahadcelinaynaa laakiin ha ogaado inaan macnaha qoondadaas mid annaga noo qalantay mid aanu ku ducayn karnay aysan ahayn aanu iska qasban inaan u ducayno dawladda ka badan baan xaq u leenahay ragga waxaanu ku soo laabanaa saddex jeer madaxweyne waxaanu ka wax qabadnahay waxaanu ka wax qabad badannahay 10 jeer marka saa daraadeed inaanu wanaaga iyo dawlad jacaylka aanu ku hambalyeyno ma waxaan dhahnaa waa naga yaryeen madaxweynaha nolo kordhiyo oo ragga waxaanu kala to ku faraxsanahay gaaw ragga aad hadda soo magacowday iyo gabdhaha dhalinyarada maskaxdoodu fureeshka tahay oo aqoon yahaninta oo dalka inta badan ka soo shaqeynayay oo wacyiga iyo waxa jira war u haya sidaa u soo xulatay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayna waxaanu kula nahay hambalyo ayagana waxaan leenahay soo dhawaada wixii laydiin idmaday ee laydinku tala galay ee aad ogtihiin indhaha ka tirna dalkeena cadaalad baa loo rabaa in lagu shaqeeyo wax garad baa rabaa in lagu shaqeeyo kabarday baa wax rabaa in lagu shaqeeyo amnigiisa in laga shaqeeyaal rabaa cadaaladiisa in laga shaqeeyaal rabaa horumarkiisa in laga shaqeeyaal rabaa isku duubni baa taa lagu gaari karaa taana diyaar baa u nahay waa raayidna dawladda.